madaxweyne ku-xigeenka ahna si ayaa xilka madaxweynaha dowladda degaaka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka difaaca qaranka bariga etoobiya meja jenaral balais yum iyo qaar ka mid ah xubnihii hoggaaminta hore ee dowlad degaaka soomaalida ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad degaaka soomaalida waxaana ugu horrayntii halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad degaaka soomaalida madaxweyne ku-xigeenka ahna si ayaa xilka madaxweynaha dowladda degaaka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo tilmaamay in maanta la joogo maalin ka duwan maalmihii hore xusayna in ay muhiim tahay sidii markaasi loo sixi lahaa waxyaabihii xumaaday iyo markaasi horay u socoshada ee jihada mustaqbalka. Marka ugu horreysa waxaan ku horeynayaa hawsha isbeddelka deegaanka ka dhacday, sababihii keenay, iyo halka maanta xaaladu taagan tahay. Waad la socotaan, deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan maaragtay dhibaatooyin badan ka soo jireen muddadii 7-8 sano u dambeysay. Laakiin muhiimadu waxa weeye, mar haddii nidaam iyo dowlad meel ka jirto, dad maaragtay ka faa'iiday iyo dad ku dhibaatooda labada way jiraan. Marka waxaa muhiim ah marka isbeddelku dhaco, isbeddelkaasi inuu la keenin in dadkii la bedelayayna la dhibaateeyo, dadkii wax bedelayayna iyagii ay maaragtay ay noqdaan sidii kuwii ay lahaayeen, waan bedelaynaa. Taa ahmiyaddu waa taa waxaa u muhiimsani. Nasiib darro taasi dhaqan deegaan ka jira ma ahayn. Nimba ninka ka horreeya dhibaateyn jiray, nimba ninka ka horreeya ayuu nici jiray. Dhibaatooyinka soomaalida dhexdooda ahaana waxaa runtii ka weynaa oo ka ballaadaa dhibaatooyinka aynu soomaalidu keensanin ayaa ka weynaa. Inta badan waxaan xoogga saarnaa ama mas-uuliyiintii hadda meesha ka tagtay ha noqdaan, ama liyu booliska ee dhalinyaro ka mid ah ha noqdaan, ama ciidamada qaranka qaar ka mid ah ha noqdaan, dhibaatooyinka shacabka gaari baan xoogga saarnaa marka laga hadlayo. Dhacdooyinkana aan ku mashquulaa. Dhacdooyinka waxaa ka muhiimsan siyaasadda guud. Siyaasaddii iyo falsafadii ka dambeysay wixii dalka ku dhacay ayaa muhiima. Dhacdada way dhammaanaysaa. Waa laga xajoon karaa, waana la iska xashan karaa, waana laga gudbi karaa. Intii dadka nool qolkaas nolosheedii bay yagleeli kartaa dhacdooyinka. Laakiin waxaa dhibaatooyinka jira waxaa weeye siyaasaddii iyo falsafadii gobolka lagu hagayay 7-8 sano u dambeysay. Siyaasad aada u guracan, aada u kharriban, aasaas u ahayd wixii dhacay oo dhan bay ahayd runtii. Kabayna imanin maskax Soomaaliyeed. Siyaasad ka timid maskax Soomaaliyeedna ma ahayn runtii. Maskax Soomaaliyeed u adeegtay siyaasadda way jirtaa. Laakiin hadda maanta waxaan joognaa maalin cusub oo ka duwan kii hore. Waxaan ka tashanaynaa sidii aynu wixii khaldameed u sixi lahayn, waxa cusubna inuu wixii hore lamid noqon uga shaqayn lahayn. madaxweyne ku-xigeenka ahna si hayaa xilka madaxweynaha dowladda degaaka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar ayaa sheegay in ciidanka uu yahay ciidan shacab, sidoo kalena ammaanay kaalintii ay ka geysteen nabadda deegaanka mar kastana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida bulshada deegaanka. Markaan usoo noqday liyu booliska, dhammaanteen waxaan jecelahay ciidan afkeenna ku hadlaya oo dhaqankeenna garanaya oo wiilasheennii oo inay naga soo dhexbaxay inay waddooyinka joogaan oo gabdhihii la hadlaan oo raggii caana ka iibsadaan oo isku dhex jiraan. Dhammaanteen jecelahay, waataan u socono inaan gaadhno. Ciidanka liyu booliskuna dagaaladii ay galeen wax fara badan oo maaragtay wada maanta ahaan deegaanka nabadgelyadiisa ana way ka qabteen, oo in waddanku ammaan ahaado, xuduudihii laga soo gudbin, dowladnimo jirto, kaalinba bay ka ciyaareen. Wax fara badan oo dhibaatana qayb bay ka ahayn, wax la qarin kara maaha. Shaqsi kasta oo liyu booliska wax dhibaateeyay macnaheedu maaha, laakiin hoggaan dhibaato ka qayb qaatay. Waxaa taa cadeyn u ah iyagaaba isqiimeyn jiray oo sixri jiray intaan anagu imanba ka hor. Hebel waxaa soo bi'isay, hebel oo kama bi'isay, wax dafaraad maanta la geli karo runtii maaha. Waxaan markaa leeyahay dhalinyarada liyu booliska in loo aqliceliyo, loo sheego kow inay ciidan gobol inay yihiin deegaan oo xuquuq leh oo mushahar leh. Shanan baa loo magacaabay, shaqadiisaa lagu ixtiraamayaa, wixii baahiyahooda isagaa keeni, isagaa tahay inuu ogaado. Dowladnimadu saasay ku run tahay. Jenaralkiisa inuu ka amar qaato baahidiisana jenaralku uu noo soo gudbiyo weyaan waxa muhiimka oo jenaralku sida ay u jirta halkaliya dowladnimada la ilaaliyo. Way haddaan la ilaalin defoda ay noqonaysa. Berliin maaragtay inaan maaragtay dhalinyarada u yeedhno oon la fadhiisano oo qawaaniinta shuruucii la baro oo tababaro loo furo oo qaarkood la qaado oo dibadaha la geeyo oo lasoo tababaro sida ciidamada noocaasi u shaqeeyaan, qaarkood Kenya la geeyo. Waxaan markaa leeyahay isbeddelku shaqsiga la bedelo, maskaxdooda fikirkoo la bedelo yahay sida aad u shaqeynaysay si ka duwan una u shaqeeya. Haddaba kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna si ayaa xilka madaxweynaha dowladda degaaka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad degaaka soomaalida ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan qiimeyn iyo tababar isugu jira oo markaasi loo qabtay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee dowlad degaaka soomaalida.